أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسود وادا واركا صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نما قميسة خوضة بحساسي أي نوصة صعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مده وينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو أو قبي أهام بجبي agaasimaha ku meel gaarka ah ee uu magacaabay raisul wasaar Roble ayaa xilkii ka qaaday Yasin Ferey oo hore u magacaabay farmaajo agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay'adda Nisa uu dhawaan magacaabay raisul wasaar Maxamed Hussein Roble sarreeyo Guud Bashir Goobe ayaa agaasimaha nabadsugida ee gobolka Banaadir uu magacaabay gaashaan la sare Muhiuddin Maxamed Jimcaale xilkan ayaa hore waxa u hayay Yasin Ferey inkastoo markii dambe farmaajo uu sheegay inuu magacaabay agaasimaha hay'adda Nisa warqada Bashir Goobe lagu ma soo hadal qaadin Yasin Ferey warqad magacaabis oo kasoo baxday agaasimaha ku meel gaarka hay'adda nabadsugida Nisa ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka inay ka gutaan mid walba waajibka kaga aadan danta shaqada qaranka awgeed laga bilaabo maanta waxaan u magacaabay sargaal gaashaan la sare Muhiuddin Maxamed Jimcaale warbaa inuu noqdo agaasimaha nabadsugida qaranka ee caasimadda gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyntii agaasimaha ku meel gaarka ee Nisa sarreeyo Guud Bashir Goobe ayaa sargaalka cusub u rajeeyay guul iyo shaqo wacan arrintan ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha ku meel gaarka ee Nisa kadib markii uu xilka ka qaaday raisul wasaaraha agaasimihii hore Faad Yasin Xaaji Daahir oo ay saaxiibba dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Faad Yasin Yasin Fareejis Mareexaan iyo Farmaajo ayaa lagu tuhmayaa dilkii Grand Tahliil oo noqotay kiiskii ugu xasaasisanaa taariikhda inta loo geyay Soomaaliya dhinaca kale xog waa maxay qorshaha farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yasin Ferey ila wareedyo ka tirsan hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inuu dhicisoobay qorshe ay filo Soomaaliya ka lahayd magacaabista Yasin Ferey ay ahayd inuu noqdo agaasimaha ku meel gaarka ee hay'adda Nisa qorshaha filo Soomaaliya iyo damaceedii magacaabista Yasin Ferey ayaa ahaa sida la sheegay inuu baabi'iyo dugumintiyo muhiim ahaa oo u yiilay xarunta Nisa xaruntaasi ururinta warbixinada fududeyn kara halista xogta kiiska Grand Tahliil iyo maaraynta hub iyo hanti kale oo taala gudaha xarunta Nisa ayay rabeen inuu u fududeeyo arrintaasi Yasin Ferey hase ahaatee way suurageli waayay fila Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la daboolo xaqiijinta kiiska Grand Tahliil waxayna sidoo kale diidan tahay in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskani saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay inaysan suuroobin damacii fila Soomaaliya balse ay ilaa iyo hadda waddo dadaallo badan oo noocaas ahi madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo ayaa sheegay in uu Yasin Cabdullaahi Ferey uu magacaabay agaasimaha ku meel gaarka ee hay'adda Nisa waxaana markaasi ka sokow sax ahaanshihiisa taagnaa dood kale oo tilmaamaysa sababta uu madaxweynaha u baalmaray nidaamka awooda qaybsiga beelaha sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareedi lagu kulsoon yahay ciidamo gaar ahi oo ka tirsan ciidanka waran ee hay'adda nabadsugida Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qaybo muhiim ah oo ka tirsan Nisa isla markaasina ay yaaleen dukumentiyada xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha Nisa xafiiska maaliyadda xafiiska diiwaanka iyo xogaha qaybta hubka VIP da ee hay'adda Nisa la dejiyay ciidankaasi kadib amarka soo baxay raisul wasaare Roble si kastaba ha ahaatee halka uu yaallo kaydka siraha ayaa waxa ay doonayaan fila Soomaaliya farmaajo iyo Faad Yasin in ay gabi ahaanba baabiyaan hase ahaatee ciidamo ka amar qaato Roble ayaa halkaasi ku sugan dhinaca kale mahad guuleeday Cabdi Xaashi oo laga dalbaday soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa ka codsaday raisul wasaare ku xigeenka dalka mahad guuleeday qadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi inay u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliland qoraal ka soo baxay guddiga oo ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga qadar Xariir Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo heshiiskii doorasho 17 Sebtembar lana raacayo saxda doorashada ay degdeg codsigaasi dirayaan mudane raisul wasaare ku xigeen iyo mudane guddoomiye waxaa la codsanayaa in aad si degdeg ah u soo magacaawdaan liiska musharaxiinta aqalka sare isla markaasina si degdeg ah doorashada loo qabto ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ciidamo ka soo daabulay magaalada Dhuusamareeb waxa uuna doonayaa inuu ciidamadaasi ku weeraro Roble dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay magaalada Dhuusamareeb diyaarado gaar ah ay kaga soo daabushay cutubyo ka mid ah ciidamada kumaad dooska ah ee gorgor ee sida xoogga u tababaran isla markaasina awooddooda laga cabsado
saraakiisha askartaani oo xaqiijiyay dib u celinta ciidamadaani ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahiyaan sababta dhabta ah ee ka dambeysay walow ay ku soo koobeen in ay la xiriirto arrimo ku saabsan madaxweynaha madaxa adag ee maxamed cabdillaahi farmaajo askartan oo la qiyaasayo in ay u dhaxayso tiradooda 100 ilaa 300 oo askari ayaa la sheegay in lagu soo celiyay magaalada caasimadda ee muqdisho halkaas oo halkii horeba laga daabulay cutubyadani ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee deegaanada galmudug gaar ahaan gobolka mudug ka socday isla markaasina waa la ogaa xilligii doorashooyinka in farmaajo ciidamo aad u fara badan uu geeyey kuwaasoo lagu beegsanayay goobaha ay maamulaan ururka al-shabaab iyo qof kasta oo kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo fahad yaasiin sida ay xaqiijinayaan warbixinada horudhaca ah ee soo baxaya goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ayaa lagu wareejiyey cutubyo booliis ay kuwaasi oo la qorsheynayo in ay adkeeyaan ammaanka talaabadani ayaa ku soo beegan xilli galmudug ay isku diyaarinayso qabashada doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee ku matalaya baarlamaanka 11aad ee federaalka soomaaliya 4 sano ee soo socota nabadgelyada ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala guud ahaan doorashooyinka soo aadan ee soomaaliya iyadoo laga cabsi qabo in al-shabaab ay saameyn ku yeelato xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka ahi si kastaba ha ahaatee ciidamo fara badan ayuu muqdisho kasoo dejiyey ee gorgor ah waxa uuna doonayaa in uu culays saaro ciidamada daabacsan ra-iisul wasaare Roble dhinaca kale guusha alxaaji muuse suudi yalaxow oo aan si aan caadi ahayn looga falceliyay isla markaasina madaxdii ugu badneyd abid ayaa soo taageertay magaalada muqdisho xalay xabado oo dabaaldegyo ah ayaa laga riday siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa si aan caadi ahayn uga falceliyay guushii uu xalay gaaray xaaji muuse suudi yalaxow ee dib loogu doortay aqalka sare ee soomaaliya guusha muuse suudi yalaxow ayaa loo arag keliya guul aqalka senatarka ahi balse waxaa loo arkay guul ay inta diidan muddo kororsigii fashilmay ee farmaajo ay ka gaareen fila soomaaliya oo dadaal iyo lacag ku bixisay sidii looga adkaan lahaa muuse suudi yalaxow kursiga xaaji muuse suudi yalaxow ayaa waxaa la sheegay in uu gaaray ku dhowaad $1 milyan muuse suudi ayaa hormuud u ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa muddo kororsiga farmaajo isagoo hogaaminayay ruuxii ahaa ciidamada badbaado qaran ee fashiliyey muddo kororsigii kadib markii ay muqdisho soo galeen ciidamo aad u fara badan haddaba waa kuwee siyaasiyiinta ka falceliyey guusha muuse suudi yalaxow madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud hambalya ayuu yidhi senator muuse suudi yalaxow waxaan ku rajaynayaa inaad ku guulaysato mas-uuliyadda ay shacabku ku igmadeen waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka hirshabeelle waxaad qaadateen kaalintii idinkaga aadaneed qabsoomidda doorashooyinka dalka axmed macalin faqi ayaa yidhi xaajiga iyo ushiisa oo dib loogu doortay kursigii koowaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalk soomaaliya mahadsanidiin xildhibaanada hirshabeelle waxaad gudateen waajibaadkiina qaran waxaadna dhowrteen magaca hirshabeelle hambal iyo xaaji muuse 4 sano oo kale oo xaq iyo cadaaladda aad garab istaagi doontaan ayuu yidhi xildhibaan mahadsanad ayaa yidhi hambal iyo alxaaji muuse suudi yalaxow duqii badbaado qaran ee reer hirshabeelle si sharaf leh ayay uga abaalgudeen madaxweyne cali guudlaabe iyo baarlamaanka hirshabeelle waa mahadsantiin ayuu yidhi musharax daahir maxamuud geelle waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa walaalkay senatar xaaji muuse suudi yalaxow oo loo doortay xildhibaanka aqalka sare baarlamaanka federaalk soomaaliya waxaan sidoo kale bogaadinayaa dowlad goboleedka hirshabeelle ayuu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa yidhi waxaan u hambalyaynayaa senatar muuse suudi yalaxow oo mar kale dib loogu doortay aqalka sare baarlamaanka waxaan u rajaynayaa in ilaahay la garab galo xilka waxaa kaloo ammaan mudan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabi xuseen oo suurageliyey doorashada tartanka furan sidoo kale musharax cabdikariin guuleed hambal iyo senatar xaaji muuse suudi yalaxow oo mar kale dib loogu soo doortay xilkaasi waxayna ahayd doorasho si sax ah loogu tartamay waxaan maamulka hirshabeelle iyo madaxweyne cali guudlaabe ugu bogaadinayaa kuna ammaanayaa doorashada daahfuran ee ay qabteen taas oo fursad siman oo isku mid ahi lagu siiyey dhammaan musharaxiintii halkaasi u tartamayey si kastaba ha ahaatee xalay magaalada muqdisho lagama jiifan xabado dabaaldegyo aad u culus ayaa ka dhacay kooxda fila soomaaliya ee nabad iyo nolol naxdin ayay sariiraha hoostooda la galeen dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.